السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أردي كسو دبادة هل كان وعدا دا جنال أوفيشيال و دياراين وكهدلو أناتوميا فيسيولوجيا أسيقو براتك عدو إله إله إن شاء الله تعالى ما أنتو عن قادة دورنا عدو إله إله دو إسكالكا عمل فحا بونس of the إسكالكا جارهان جابتركا إسكالتال سيستمكا بونس of the إسكال عدو إله إله دو waxaan ka hadlaynaa doona lafaha mid walba magacyadeeda laftaar waxa loo yaqaan frontal bone laftaan waxa loo yaqaan frontal bone waa af Soomaali waxa loo yaqaan lafta lafarka ama lafta wajiga foolka hore oo yaqaan soo galeeto in laftaan waxay ku eegtahay ilaa intaasiti waxaana maro septum ama kalabare een waxa uu yaqaan caafimaadka suujir kamid ah suujirada rabaaniga ah oo madax mar inay yihiin sidoo kale too waxaa jirto laba lafood oo maraan qaybaha dambe waxaana loo yaqaan lafaas parietal bone lafaas waxaa loo yaqaan parietal bone lafta parietal bone waa ilaa intan waa dhexdooda ayagana septum maro arki doona waa kasa seeno muuqato septum kaasa maro right and left ay leeyihiin waana right and left ay leeyihiin right and left parietal bone loo yaqaan gidaal waxaa ka maro laf aydan la yiraahdo osobital oo soomaaligu yaqaano lafta goonka osobital bone loo yaqaan waa lafta boonka sidoo kale intu xamaro laf la yiraahdo temporal bone waxaa maro laf la yiraahdo temporal bone oo aydan laba dhinac ku yaalaan labada dhinac ay ku yaalaan tani xariiqintaas kale waa xilli socota parietal bone-ki ilaa intaan waayo parietal bone-ka waxaa ka soo siiyo temporal bone-ki ayaa ka hooseeyo kii bacdi tani waa laftii ugu horreysay aan dhahnay frontal bone-ka waaye inta marka waxaa maro ama uu leeyahay laf la yiraahdo maxilla laf la yiraahdo maxilla inta waxaa maro laf la yiraahdo maxilla inta waxaa maro laf la yiraahdo maxilla dhankaana waxaan dhahnay laftii zygomatic intana waxaa maro lafta zygomatic maxilla hortiida waxaa maro laf la yiraahdo zygomatic bone laftan waxaa loo yaqaanaa zygomatic bone laftan waxaa loo yiraahdaa zygomatic bone kabacdi waxaa ku xigto maxilla oo ayadana labo qaybood ah right iyo left ay noqonayaan maxilla waxay noqonayaan right and left maxilla waxay noqonayaan right and left kibaad waxaa ku xig laf la yiraahdo mandible bone mandible macnaheeda waa movable movement waa wax dhaqaaqayo sida macruufka ah afkeena markaan furino qaybta hoose hoos si waxaa sameynaa soomaan sida dartid markaan waa movable ama mandible bone loo yaqaana ilaa waxay dhacdaa qaybtaas waa mid aan loo sameyso jooga ama garka ay noo sameyso sidoo kale macnaha ilaa intaas ay wixii yihiin markaan lafaha ka kooban quantity waa arjabyo arjabdan hadda waxaa loo yaqaanaa auricular cartilage arjabda dhegta ah auricular cartilage ayaa loo yaqaanaa tanina waxaa loo yaqaanaa major ala cartilage halka tan kaleeto na la dhaho lateral process ama septal nasal cartilage waxaa kaloo jirta baasha sacad in loo yiraahdo orbital septum cadkaas indhaha ku wareegsan waxaa loo yaqaanaa orbital orbital waa wareeg indhaha orbital macnaheedu waa wareeg indhaha okay cartilage kero meesha saaran waxaa loo yaqaanaa inferior tarsus cartilage-ka inferior tarsus inferior tarsus inferior tarsus kankoreetna waxaa loo yaqaanaa superior tarsus kankorena waxaa loo yaqaanaa superior tarsus saasay u sameysan tahay sidee noo muuqato qaabkaanay u sameysan yihiin insha allah next waxaan ka hadla doonaa doo ilaa yiraahdo insha allah next waxaan ka hadla doonaa qaybaha kale too xiga doo ilaa yiraahdo haddii aad ka heshay casharkan iyo casharo kale si aan u soo diyaarin fadlan nagu dhiirigeli janalkeena ah daada janal official aad maasintiin hadduu ilaa yiraahdo insha allah maasanidiin.